xafiiska maamuuska xaliyeeyada ciidamada militariga ee dalka Kenya ayaa maamusay sidoo kale sharfay general maxamuud xaji maxamed barrow oo ka fariistay shaqada ciidannimo iyo sidoo kale xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay sanadii 1996 waxa uu soo qabtay jagooyin waaweyn oo kala duwan oo ay ugu sarreeyso in uu gaaray madaxa guud ee ciidamada militariga ee dalka Kenya waxa uu shaqada militarinimo ee ciidamada difaaca dalka ku soo biiray sanadii 1995 xafiiska maamuska ayaa gudoonsiiyay kaar aqoonsi oo muujinaya in uu yahay haliyey u soo shaqeeyay dalka Kenya si gaar ah ciidamada difaaca ama militariga ee dalka waxa uu ahaa ku xigeenka taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada dalka intii u dhaxeysay 1979 iyo 1981 waxa aad loogu xasuustaa in uu madaxweynihii labaad ee dalka Daniel Toroitich Arap Moi ka badbaadiyay 1 Agoosto 1982 afgembiyay isku dayeen qaar ka mid ah ciidamada militariga oo uu hoggaaminayay Hezekiah Ochuka intaas kadib waxaa lagu abaalmariyay jagada ahalyeynimo iyo sidoo kale in dalka uu ka badbaadiyay qalalaaso isaga oo 10 sano oo ah intii u dhaxeysay 1986 iyo 1996 ahaa madaxa guud ee ciidamada militariga ee dalka.